السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتي صاحب اللمانتين ميل كستو joogtaan soo dhawaada mar kale waa aniga iyo waxa waaye tenniski lixaad oo ahaa future continuous tense future continuous tenniska badanaa waxaa loo isticmaalaa maxaan ku dhahaa waxyaabaha certain time ka dhici doona xilli cayiman oo saacad la yaqaano ama muddo soo socoto oo mar ay bilaabato mar ay dhamaanayso la yaqaan badanaa loo isticmaalaa marka let's continue qeexitaankiisa waxaan leenahay used waxaa loo isticmaalaa for an action ficil wajikaasoo will be happening dhici doono in the future time future-ka dabcan kii simple future-ga iyo kan wax weyn kuma kala doona uncertain time kaas iyo ing-dan iyo b-dan aan ka ahayn qaacidiisa waxaan leenahay subject plus will slash shall plus be plus verb plus ing plus object you, they, we, she, he, I and it tag waxay qaataan will ay qaataan but shall can be given only I and we marka taaskii hore ayuu kala mid yahay when they are made a statement question negative and question with negative marka laga dhigo hadal toosan su'aal diidmo iyo su'aal isu geeyay marka waxaan fiirinaynaa statementigiisa siduu yahay statement hadal toosan you will be preparing the lesson at 9 just at 9 aglag waa dhihi kartaa and 6 aglag waa dhihi kartaa tomorrow and 8 aglag waa dhihi kartaa time waa ku dari kartaa meeshani so hadda waxaan ku ekeysiinay oo kaliya yani waxaan ku ekeysiinayaa yani 9 kan waan ka reebayaa marka waxaan fiirinaynaa oo kaliya yani isagoo caadi ah oo aan time iyo waxba aysan la socon marka muhiim ma aha time-ka iyo waxayna qorto marka qaar hal tense waxaa loo bedelaa dhowr tense marka waxaad u baahan tahay oo kaliya habka uu shaqeynayo wato laakiin isagu simple future muxuu ugu duwan yahay xilliyada cayimana loo isticmaalaa she will be eating the food ration way cuni doontaa xilliga waa sheegi kartaa we will be swimming the pool barkad waan dabaalan doona marka anaga muhiimadeena waxa weeye inaan ku fahansiino qaybta ugu muhiimsan question su'aal and will you be preparing the lesson casharka ma diyaarin doontaa will she be eating the food ayada raashinka ma cuni doontaa shall we be swimming the pool anaga barkada ma dabaalan doona okay that is marka waa question I had negative aan ka dhigayna marka negative isaguna waa sidoo kale you will not be preparing the lesson casharka ma diyaarin doonto adiga she will not be eating food ayada raashin ma cuni doonto we will not be swimming the pool barkada ma dabaalan doono marka halka we shall not we will not isku mid waay because will to and all the pronouns ay qaadanaysaa laakiin shall to I we oo kali ay qaadanaysaa question with negative su'aal iyo diidmo la isu geeyay and will not you be preparing the lesson adiga casharka ma diyaarin doonto miya will not she be eating the food ayada raashinka ma cuni doonto miya shall not we be swimming the pool anaga barkada ma dabaalan doono miya aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina waad ku mahadsantihiin intaan kulmi doono tenniska xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad geliya